وامدل بلان او بقران او اسكو اركيين قربچو غو دشاي غبول كتوك دير يسيدو كلا مسوليين تا دولت دهوسي اي دقم دا برعو وحانا لغو غرفي يسيدي لو هور مرين لها مغالا دا برعو يغو دهان غبول كتوك دير اسلامر كانا وحا مناسبة دن اي دارن اي تسو دوين تا قربچو غا كسو كلاك عتمي ودام دا كلا دوان اي قارد دا يروبا وحانا مناسبة دان سيدة هير كسارا لو سو اغا سيمي اوغو هرين باكا هاللي ماير كوحيجين كدقم دا برعو مختار عبد محمود باريار اقار كمي دا حلبانا دا قولاها ديگان كدقم دا برعو يغونا سو دوية قربة چوك ككلا دوان اي مناسبة دا كسو قيب غالي انا نحاكا كوم ماموسنا اوكو سو دوينو قربة چوك تا قولا تا قبل كتوك دير حرون تيسة دقم دا برعو فرحات بينات هاي مناسبة دان انا كدقم هان يكو غلو ديگانا هان با ومناسبة دي اما سنت كيسة دحاد با نوران كرا اي انو قربة جوك تا كو ما موسنو او كو سو دوينو او انو كو دي رگلينو انا يسوغ كو سو هرتان دول كو دي هو يو يو قبل كو دي با اما يستبا جوكا او سمر كستا ما حقا فزع كستا تمادا انو قبا نو قربة جوك تا وجدد دونا اي تحاي إنا نسكح إنه تولدوا دي هوسة يدد كحال كانوا قاعدين جاي بشرة تكين تكما ده برعو يدد كوا ده قرباها كم غنا مقالة دي برعو ومقالة وناكسن وبروا كيسن وسومال إلان ومشبو معيشة ده شمال وحن يدل لنا هي كسور دوادة كعمر فرن كسور دوادة كل اللي قبل قباهية بضم وقبا oo wadna la aragtay ma filaya hoggaanka dawladda hoose waa loo soo xulay oo golihiisa deegaankii hoggaanku baa oo halka bay diyaaradii ku yihiin qurba joogta wax badan oo ay iskood u qabteen ba jira ee runtii horumarka degmada ka socday iyo bilicda badna kala qayb qaadan lahayd oo qurba joogta iyo qolqol joogta bayaanan ka tagine magaalada burco waxay ka kooban tahay afar xaafadood afarta xaafadood ee aan ugu nimi kullay imika laba kala qorsheysan oo lagu darayo waaxyaha ay ku jiraan waakiro aynu ku tala galno sidayn waaxaha ama guriyo u ibino ama aynu qaar u dhisno qaar ka mid ah qurbajooga iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa tala iyo tusaalaba u soo jeediyay mas'uuliyiinta dawladda hoose ee degmada burco caawa xalfadan waxay ku saabsan tahay amba ujeedkeedu yahay inaynu kala xog qaadano oo xogta degmada burco iyo gobolka tubdheer ka jira halka wax marayaan isxog wareysano wixii tala iyo tusaalana wada qaadano mar labaad iyo mar saddexaad baadban idinku mahadcelinaynaa gurbajoogta waanu soo dhaweynaynaa horumarka iyo runtii iyo maalgashiga ay sameynayaan golaha deegaankana haddaan la isgarab taagin oo lala shaqeeya wax ma qaban karaan dee waanu mahadcelinaynaa inta hadhay aan maalgashana waxaan leeyahay gobolkiina maalgashada waliba waxyaabo badan oo runtii potential bay ayuu gobolkani leeyahay oo laga faa'iideysan karo dhaqaalihiisa kor loogu kicin karo intii anigu aan imi runtii samarkan iyo sanad walba markaan imaado magaalada dabadeedaan uga baxaa miyiyadan tagaa meelo badan baanu dalxiis u baxnaa aniga iyo asxaab kale marka waa waxyaabo runtii laga faa'iideysan karo oo tuur iyo loo samayn karo ma garanaysaayey xilliga lasoo xagaabaxo caawa runtii aada iyo aada bay farxad noogu tahay inaanu kulankan qiimaha badan ee lagu soo dhaweynayo qurba joogta gobolka togdheer u dhashay inaanu ka mid noqono ilaahay baa mahadaa iska leh subxaana wa tacaala ee golaha deegaanka wax badan ayay ka qabteen oo lagu faano isbeddel weyn laakiin isku xurka ay dhallinyaradu sameeyeen golaha deegaanka ayaa caawa waxaasoo qurba jooga isku keenay meyarka meyar ku-xigeenka xildhibaanada aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin soo dhaweyntaad sanad kasta noo qabataan iyo shaqada wacaan aad la samaysaa qurba joogta intaba waxaan farriintayda farayaa qurba joogta soo dhowaada horta burco waa magaalo aad u wacan laakiin dad kale ma fahamsana wanaageeda hawadeeda naxariisteeda faamiliyadii dhiweeye burco kaalaya maalkiinana burco geliya burco waxay u baahan tahay caawitaan fara badan anugu tobankii sane u dambeeyey burco waan imanayey waxyaalo badan oo laltaaban karana waa ka soo qayb qaatay iminkana waxyaalo badan ay dowladda hoose nala soo tustayna waa dhallinyaradani keligood waxba ma qaban karaan gacanina garab la'aantii waxba ma qabato
aynu diyaar u noqonayno in burco soo jeesan xaqiiq hargeysa inuu dhisana magaalooyin kale inuu dhisana war aynu burco dhisano aynu mid noqono magaaladeena aynu midaysnaano magaaladeena way noo baahan tahay een runtii waxaan caawa halkan idinka ballan qaadayna hadaanu in badan hargeysa ku noqnoqonay wixii caawa ka dambaysa waxaan dib ugtiin burco insha Allahu ta'ala markii maal gashanaya gobolka iyo qofkii caawimo kale ku soo kordhinaya aad iyo aad buu gobolku ugu baahan yahay gobolku waa gobol ballaaran baahiyihiisoo dhanna aada bay u ballaaran yihiin laakiin waxaan idinkula dardaarmayaa biliis oo biliis oo biliis inaad gobolka u soo jeesataan caawana waxaan leeyahay war reer burco cashuurtoodii bay naga cashaysiiyeene soo noqda oo soo noqda oo dhulkiina maal gashada halkan waxaa farxad ayaa caawa inaan la kulmo gurbajoogii gobolka togdheer iyo madaxdiisii golaha deegaanka farxad weyn bay ii tahay horumarku yaanu noqon in daar la dhisee magaalada meelo fara badan baa u baahan in dadku ay hoos u eegaan oo laga qayb qaato wadooyinka oo laga qayb qaato malcamadaha iyo dhulka diinta lagu barto waa laga dhargsan yahay qof walba magaaladiisa wax uga wanaagsani ma jiro hadday waxqabad tahay hadday maalgelin tahay iyo hadday ku noolaansho tahayba haddaynu samayno $1 a month oo lagu soo rido wax badan baynu qabsan karaynaa qof kasta oo maal gashaday magaaladiisii uu jeclaayo burco wuu ku mahadsan yahay markaan usoo noqdo golaha deegaanka halkan deegaanka waxaa fadhiya inama yar yar oo dhallinyaro ah ayaa xilkay noo haya qofka marka laysgarab taago wuxuu helayaa moral support laakiin mid kastaa markuu yidhaahdo waxaan rabaa kursiga inaad ku fadhido dee muxuu shaqaynayaa kursiga buu ilaalinayaa idinkana waxaan idin leeyahay kursiga ha ilaalinina hortiina eega hareertiina ha eegina ugu dambeyn waxaa munaasibaddaasi soo afmeeray maayirka degmada burco cabdirasaaq ibraahim cabdi isagoo sheegay inay sanad kasta qabtaan munaasibadda ay kula kulmayaan qurbajooga markaana ahmiyad gaara ay ka dowlad hoos ahaan u leeyihiin qurbajoogu inaan idiin mahadceliyo idinku mahadceliyo qarankaa garabka soo qabateen noloshan iminkaan ku naalo inana qaadhaanka ugu badan ku leedihiin qodobada ugu daran ee baahida ka jira ee dhallinyaradeena wax tari karana waxaa ka mid ah garoon baa halkaa ku yaalla axmed baa la yidhaahdaa ninka dhisay hantidiisuu ka dhisay wuxuu ku yaallaa maantoor agtiisa waa garoon basketballa jaranjaradiiba xataa leeyahay 75% wuu dhammaystiran yahay 25 baa ka dhiman burco laibrari baa loo dhisayaa mudduu nagu rafanayay caqabadda istaajisa waxa dhulkii laga dhisayey oo khayriyaddii hore ahaa oo dooxa 200 meter jira oo ciiddiisu jilicsan tahay oo seeskiisii soo noqon waayey maadaama aanu dhisma 3 dabaqa ka dhisaynay laakiin waxaan rajaynayaa iminka inuu dhaqso u bilaabmo kana waxaa ku qoran qurbajooga iyo bulshada reer burco 75% inay ku qaadhaankaa bixiyaan waa wax hortaya habliyeena maba intiina halka fadhida qurbajooga waxaan idinka codsanaynaa dowladda hoose inaa nagu soo booqataan qaarkiin IT baa tihiin qaarkiin injineering baa tihiin qaarkiin waxaa tihiin leyr baa tihiin qaarkiin waxaa tihiin economics qaarkiin waxaa tihiin caafimaad qaarkiin waxaa tihiin mechanics dowladda hoose intaasoo shaqaalo oo shaqooyinkaa qabtay leedahay 2 isho tababar quraankaa codsanayna haddaad IT tahay inaad xafiiska iyaga shaqaalaha iyaga IT-ga ama guud ahaan waxa ka shaqeeya inaad tababarka iyo aqoontaada wixii aad nagu kaabayso aad nagu kaabiso idin rajaynayaa sanadka sanadkiisa 24-ka inaad heshaan burco digital lagula soo xidhiidho ood abkeeda dejisato oo aad adigoo qurbaha jooga mulkeedaada cashuuran karto ayaan la cabdulaahi CBA TV magaalada burco waaw wasbiilkiisu fiican saaxiib waad ka heshay sama maasha allah saax maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa 5 baad ku shuban kartaa 15 baad ku shuban kartaa 20 baad ku shuban kartaa